Odayaasha madasha wada tashiga ee Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreeyay ka hadlay khilaafka ka dhex taagan golaha baarlamaanka Soomaaliland. Odayaasha madasha wada tashiga ayaa waxa ay sheegeen in shacabka Soomaaliland laga daayo khalkhalka, isla markaana waxay xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland u soo jeediyeen in isu tanaasul la sameeyo, iyagoo si gaar ah u bartilmaameedsaday labadii murashax ee kala guuleystay. Guddoomiyaha golaha madasha wada tashiga warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madashu ay ka xun tahay arrinkii ka dhacay golaha baarlamaanka Soomaaliland, isla markaana arrinka maanta taagan ay tilmaameen in lagu soo dabaalo isu tanaasul. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Golaha wakiilada ee Soomaaliland waxaa ka dhacay doorasho lagu dooranayay markii uu guddoomiyihii hore iscasilay uu xilkii ka tegay. Guddoomiyaha wakiilada muddada aad noqonaya ee bedelaya ciro ayaa la dooranayay. Doorashada sidaan maqalay markii ay dhacday waa la isku hambaliyey oo BBC sidaan ka maqalnay. Haddana xuddan baa ka daba yimid oo cabasho sheegaya oo le waxaanu soo aragnay xog cusub ama evidence cusub, marag cusub ayaanu ahaynaa. Marka arrinkaasi inaynu ka hadalno laba qodob baan ka taabanayaa. Mid run ahaantii aad iyo aad baan uga xunahay golihii wakiiladu muran 77 qof oo qol ku wada fadhiya, tiradeedii in khalad galo ama la geliyo ama laga murmo aad iyo aad baan uga xunahay oo mid qasna geliyo taa mid iyo waxaan ku odhanaynaa qolada golayaashaan odhanaynaa iyo xukuumadda iyo ciddii ay khusayso ee arrintaa iyo oday iyo ciddii kasta arrintaa dhex geli karta. Waxaanu dhahay arrinkaasi waxa u habboon in lagu dhameeyo sida ugu habboon ee nabadgelyaha. Waxaanu labada qoloba ka codsanaynaa in tanaasil badan la isu sameeyo, in sida wax u jiraan, xataa hadday sida wax u jiraan lagu heshiin waa in saddexa lagu heshiiyo. Arrintaasi inay si odaynimo ku dhammaato waanu ku doorinaynaa. Waxaa kaloo leenahay waxa ogaataan rabuuri waxay tilmaan u noqonaysaa sidaa u dhammaysaan ama goorintaasi ay noqoto doorashada soo socota 77 qof ku wada jiray oo gacantaa taagan. Haddii ama khald la geliyo ama khald laga soo saaray, hadday ku heshiin weyno sidaynu ugu heshiinaynaa bay su-aashu noqonaysaa. Warqad sanduuq lagu riday meel badan geliyey, sidaynu ugu heshiinaynaa tiradaasi inay sax noqon doonto, inay sax noqon doonto haddii tiradaasi sax. Waxay la tahay in aad iyo aad loo feeshgaado. Khilaafka ka dhex taagan golaha baarlamaanka Soomaaliland guddoomiyihii lagu kala guuleystay ayaa ilaa iminka saameyn ballaaran ku yeeshay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, waxaana shacabka Soomaaliland ilaa iminka ku khalkhalsan yihiin arrinkaasi sidii loo soo afjari lahaa, iyadoona labada dhinac ay tilmaameen in maxakamad arrinkaasi ay la tiigsan doonaa. Maxamed Faarax Bile, Star TV, Hargeysa.